kulanti wacan oo wanaagsan daawada halka naga daawanaysaan waa ibrahim lamina official fadlan marku uga hore video ay soo gashid hadduu yahay fadlan subscribe noo saar noo like garay noo share garay insha allah waa maasan tahay maalin wanaagsan haween wanaagsan wax walbo idinta wanaagsan maanta maxaa idin keenay kusoo dhawaada bilicdu marka cosmetics maanta maxaa idin keenay maanta waxaa idin keenay saa ujeedin doctor rashid aa idin sharxay alaabtan waa alaab kal ilaaba oo wanaagsan haddaba tartiib video ga dhamayso sharcitaanka dhegayso wixii aa fahm weysidna commentiga noogu soo qor insha allah iyo wixii sharcitaan dheer aa u baahatid commentiga noogu soo qor insha allah aad iyo aad u mahadsantihiin waxaa idin keenay doctor rashid oo fresh spray ah waxaa kaloo idin keenay doctor rashid whitening gel ah haddaba whitening gelkan wuxuu taraa gabdhaha wuxuu u qaban doonaa horta kow qanjiruhu u habeyn doonaa gabarnimadooda usoo celin doonaa kal ilaab gabdhaha la qabay iyo kuwa aan la qabin iyo kuwa caadiga iska ahba wuu anfaca baalkan aad iyo aad u wanaagsan yahay haddaba sida loo isticmaalaa baalka waa sidaan wuxuu u samaysan yahay waa sidaan siduu u samaysan yahay sidaan ahbo sidaan u samaysan yahay sharcitaan wuxuu rabaa oo gooni oo gooni special ah haddaba haddii aad u baahan tahay sharcitaankiisa baalkan iyo qaabka loo isticmaalo commentiga soo gal insha allah nala soo xiriir waa kuu sharxi doonaa aad iyo aad u mahadsan tahay ma fahanteen soo dhawaada kanna waa isbarree buufis waaye kow wuxuu kuu qaban doonaa anaga sharcitaanka si fax uuma sharxi dooni waxyaraa ka tataaban doonaa kan wuxuu qabanaa isbarree waa horta meesha lagu buufiyaa bakteriyadu kaa dilaa bishimaha xudunta taranka dumarka lagu buufsadaa bishimaha lagu buufsadaa kow bishimuhu kuu bararin doonaa furuuraha kuu soo weyneyn doonaa bakteriyadu kaa dili doonaa waxaa kale kuwa qaban doonaa meesha cinjiraahin isku keeno maasha allah gabarnimadaad ay kuu soo celiyo intaasuu kuu qaban doonaa sharcitaankooda inta laguma soo koobi karo haddaba haddii aad jeceshaa in si kal ilaab lagugu sharxo aad la socotid sharcitaankooda waxoo dhan aad la socotid commentiga soo gala insha allah commentiga nala soo xiriir in ii sharxaa rabaa dee nala soo xiriir lambarkeena meesha aad isoo saari doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin kal ilaab aad iyo aad u mahadsantihiin haddaba waxaa samaysiin beedka subscribe saaro soo wax walba loo soo dhig uu kuusoo gaaro subscribe beedka saaro like garay share garay u dir asxaabtaada facebook aad iyo aad u mahadsantihiin noogu share garay haddaba dadkoo dhan haddaba saa u helo subscribe badan janaalkana meel fiican u mara maalmahan maasha allah kal ilaab masoo garab qabtaa oo subscribe noo saara janaalka noo share garaya facebook kaa ku share garay whatsapp kaa ku share garay instagram kaa ku share garay snap kaa ku share garay kulli igu share garay walaashaa xataa ku share garay ma fahamtay eegan subscribe ay u saarato familka guriga u share garay subscribe ka soo saar janaalkiina noo ka cadaarabtiin waa janaalkiini waa janaalkeena waa janaalkiina ma fahamtiin ka faa'iidaysta marka aad yaala umaasantiin alaabta sharxitaankeen inta kuma sharxi karno maxaa yeelay special qofka u baahan bis in special loogu sharxa waaye haddaba haddii aad gabari alaabtan aad danaynayso mise aad u baahan tahay insha allah commentiga ii soo gal insha allah aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhawaada subscribe nasaara janaalkeena aad iyo aad u mahadsantihiin ibrahim lamin official